shirkii sideed iy afartaaneed ee golaha wasiirada somalilan oo shir guddoominayay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa waxa ay maanta ay ku ansixiyeen laba xeer oo muhiim u ah somalilan kuwaasi oo kale ah kow wax ka bedelka iyo kaabista la dagaalanka xeerka mukhaadaraadka xeer lambar aba qabyo qoraalka kahortaga xeerka la dagaalanka ganacsiga dadka iyo tahriibinta intaasi kadibna waxaa faahfaahin ka bixiyey labadan xeer ay maanta asixiyeen golaha wasiirada somalilan afayeenka madaxweynaha somalilan maxamuud war-same jaamac kalfadhigii ieed afartanaad ee golaha wasiirada dalka jamhuuriyadda somalilan oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyda somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa waxay maanta golaha wasiiradu ay dood dheeryo falaqeyn ka yeesheen laba xeer xeerarkaasoo kalaa qabyo qoraalka xeerka ka hortaga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka xeer rambar koob yo labaatan aba kuniyo laba labadan xeer ay golahu dooda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodobqodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodobxeerarkani bixinayaan waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii loogu hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa islamarkaana gacan biro loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan hadday tahay xashadda hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaanaba

mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal tv hargeysa